barnaamijyo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka TV ga wadaag todobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah toddoba xildhibaan oo ka mid noqonaysa xildhibaanada golaha shacabka ayaa lagu doortay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaare Roble ayaa shir wuxuu la yeeshay saraakiisha ciidanka. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Qorqor ayaa waxa uu la kulmay wafdi ka socda hay-adda qaramada midoobay. Guddiga doorashooyinka maamulka Puntland ayaa shaaciyay 16 kursi oo ka mid ah golaha shacabka. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda UK ayaa ka wada hadlay arrimaha abaaraha. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen TV-ga wadaag waa naga intaa.